kulankani lagu taageerayo magacaabista golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhowaan uu soo magacaabay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeelaha Dhexe, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Shabeelaha Dhexe, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Kulankani ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Maxamed Cali Muudey iyo gudoomiye ku xigeenka ururka haweenka degmada Jowhar Madiina Cadow Calasow. Wasiirada kale, inaad ansixisiin, Allah idin tuso baarlamaanka sharafta leh gobolka Shabeelada Dhexe, waa soo dhaweyna ra'iisul wasaaraha haddana.